maalmihii la soo dhaafay waxaa si weyn barahay bulshada ku kulanto la isla dhex qaadayay dhalinyaro reer Soomaaliland oo ka qayb galay shir ka dhacayay dalkaasi Nigeria. Dhalinyaradani ayaa ka koobnayd 6 xubnood. Hadaba khadka telefoonka ee Sahan TV waxaa si toos ah ugu jira Kamaal Xasan Cadnaan oo ka mid ah dhalinyarada reer Soomaaliland ee ka qayb gashay shirkaasi. Ugu horreyn Kamaal, ku soo dhawo Sahan TV iyo ujeedka shirkan, bal nooga waran. Aad iyo aad baad mahadsantahay Xamse Cawke, adiga iyo dhammaanba baxda Sahan TV. Waa wan dhowahay bulshada ina dhegeysanaysaa bayna daawanaysana, aad baan salaamayaa. Kamaal, ujeedka shirkan bal faahfaahin naga sii. Xamse, waad mahadsantahay shirkan. Waxaa soo abaabushay qolo la yidhaahdo Afri Labs oo ah network amba xidhiidh ka kooban in ka badan 290 xarumood oo hal abuur ay isugu yimaadeen. Marka xidhiidhka weyn oo ka kooban in ka badan 20 wadan oo kala duwan ayaa sanadkan lagu dabaaldegayay sanad guuradii tobnaad ee kasoo wareegtay aasaaska xidhiidhka ballaaran ee heer qaaradeeda, kaasoo lagu lafaguro hadda lagu qaadadhigo waxa loo yaqaano hal abuurka. Sanadkan waxa weeyaan waa sanadkiisii tobnaad, horena waxay ahayd 20 wadan. Marka waxaan ku guuleystay waxyaabaha waaweyn ee achievementska ugu guuleystay waxaa kamid ah in Soomaaliland ay noqotay wadankii 20-aad ee ku biiray networkan caalamiga, anagoo matalayna markaa oo ka kooban 6 dhalinyaro ah oo matalayna xarumaha hal abuurka ee magaalada Soomaaliland. Marka ujeedada guud amba duruucda shirkani taas ay ka koobantay. Maadaama aad ahaydeen dhalinyaro reer Soomaaliland ah oo ka qayb galay shirkaasi, idinkoo isku duuban dhalinyaradinaasi, ictiraafka Soomaaliland raadinteeda cid mas-uuliyiin oo kala hadashay ma jirtaa? Wabaasitaa Xamse, way jiraan dad fara badan oo high profile ah madasha yimid oo runtii hogaamiya institutions leading ah. Waan kala hadalnay qaarkood, waxaan uga qaybiyay buugaagta Soomaaliland profileska oo Soomaaliland ka hadlaya, qaar kalena anaga si toos ah ugu warannay. Sawaantoodana baraha bulshada runtii waan ku baahinay, waan soo dhignay. Waxaan rajaynayaa in wax fara badan kasoo naasaxbaan doonaan xeerada nool aanu sameyn. Kamaal, waxaad ka mid tahay dhalinyarada ka qayb gashay shirka dalka Nigeria reer Soomaaliland. Shirkan ma waxay idin ka caawisay xukuumadda Soomaaliland, mise shirkan idinkaa is-abaabulay inaad ka qayb gashaan? Walaal Xamse, waa su'aal fiican. Waxay ka kooban tahay runtii shirka, horta waa aniga kuu sheegay, waxaa iskugu yimid ka badan 10 wadan. Anagana waxaa noo muuqatay muhiimadda ballaaran ee kulankan yeelan karo dadka xulka ah, xariirta ah ee iskugu imanaya xaggan, in aniguna aanu ka qayb noqono islamarkaasina aanu soo tegino khibradaha iyo waayo aragnimada meesha yaalla, waxaa noogu muuqatay wax aad u muhiima. Taas waxaa la wadaagnay xukuumadda iyo dowladda. Runtii iyadana waxay ula muuqatay wax muhiima fiican oo qurux badan, iyadoo markaa runtii dowladdu ka shaqaynaysa kana talinaysa danta dhalinyarada Soomaaliland. Ayay tiri, anagu waan idinka caawinaynaa sidii ayaan inooga caawiyeen runtii inaanu kasoo qayb galno madashan oo aan kasoo dhex muuqano. For that reason, xaggan waxaan ka cadaynayaa in aanu mahad celiyo xukuumadda runtii oo aad iyo aad nooga garab istaagday barnaamijkan. Kamaal, bal waxaad nooga warantaa, habeenkii xalay waxaa idin qaabilay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Nigeria, casho sharaf idin sameeyey. Ma dhalinyaro reer Soomaaliland ay idinku casuumay, mise dhalinyaro Soomaaliyeed? Horta anagu mar walba waxaanu ahayn reer Soomaaliland, waxaan lagu casuumayna waxay ahayd reer Soomaaliland. Welibana waxaan rabaa inaan caddeeyo in dhammaantii safaradaanu kusoo baxnay lixdeedaasibaanu ay ahaayeen baasaboorada Soomaaliland oo fiisa Nigeria nagu dhacay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa, maalmihii la soo dhaafay waxaa si weyn loo qaadaa dhigayay, muddooyinka u dambeeyey ahaan ku dhehe ama bishii u dambeysay waxaad ka qayb gashay 2 shir oo midna ka dhacay Talyaaniga, midna waa kan oo hadda ku suganta oo ka dhacay dalkaasi Nigeria. Ujeedka shirarkan adiga ma cid gaara kaa caawisay, mise adiga isqaabilay? Runtii mar walba waxaa muhiima in aan ogsoonaano in magaraansaayey ay muhiim tahay in qof waddankiisii identitygiisa uu meel kastoo tago ku matalo. Meel walba aanu tagno, hadday noqoto Nigeria, hadday noqoto Italy, hadday noqoto Maraykan, iyo hadday noqoto meel kaleba, runtii waxaan nahay dhalinyarada reer Soomaaliland oo calankooda iyo dadkooda iyo magaraansa identitygooda aan lumini. Marka mar walba xaggaasaan ku matalay. Maadaama Soomaaliland tahay waddan bilaa ictiraaf ah, dhalinyaro kaar ahaan aa kaga qayb gasheen shirkaasi ka dhacay dalka Nigeria, qaabileed intee leg ayaa ka hesheen dalkaasi? Walahi anigu adduunyada runtii waddanku waa waddan dad kasta oo maaragtay sfernitigooga runtii ku dhawaaqa
أدوك ولا تحجلي ولا احترامه احتراف الإيد إنه واحد أنت غير سمال أو كابر ما هو بلا مسنة حياته هو أنا اللي وضعنا فضلنا وين ما أنت وحلا برودكتس عالم يسوس عارة أو هل أبور بدل اللي يمد وضعنا عن ملح بنانا لنا يقانو لقى أديكتو حيرد من المسيرة روتي لنا سمايو ما أنت روتي مركا واحد مسنة هنا تروح عادي تهاي لكن واحد دلك كاجي مريم مرة بروح خوران تايسال علي موقع بشرى ما تقول حالنا واحد لكن لكن أنت ما دحين كحجين كدلك هذا الشيء قضى بضع حلا يا كوا هذا الشيء سهن تيف مرة فرن من يرى بدنا أفريقيا عندي تشوجين بس جانس كواحد نقول في السنة إن أنوك بنا بس إنه توك الله يقانو سمالا كانت بروفايل أنو ما رأيت رنتي مدحينها سي أوشكني وطن مركا أوروتي مراها إنت أصلاً مسنيد لكن أنا واحد واحد مرة بضرب قبل كنحمو أو على الكوريو شرتك وكفاني قبل قبل ذي كمال بالواحد شعب كرير سومالنا لو دكتان بالجهة هي شرفتها أذكرها شيء شركة سيمدد يعكس سجن هذين والله أدون ما صنت هاي رنتي حتى وتمضى ميمي أو بشارية بنير رير سومالنا aan runtii baasboor kale helay in ay shirkan oo sanadka dambe ka dhici doona wadanka Zambia ay sanadka dambe access u leeyihiin iyagoo reer Soomaaliland ay kasoo qayb galeen marka runtii waxay arintani gool xaal u ahay anaga waxaan u qaatay muddo bilay aan ku qancino in aanu baasboorada aniga reer Soomaaliland kasoo qayb galno alxamdulillah waan ku guuleysanay marka runtii guulaha waaweyn ayaa kasoo weynay waxa kamid ah in dhalinyarada reer Soomaaliland sanadka dambe ay kasoo qayb geli karaan iyagoo baasaboorada Soomaaliland wataa oo ay ma karaan Zambia u ka dhici doono isla markaasina si fudud u iman doonaan horta arintaas waa mid weyn oo muhiim ah in dadku fahmaan arinta labaad ee jirta waxa weeyaan in maanta dad fara badan oo xaggan joogay ay maanta nala fahmeen farqiga u dhexeeya Soomaaliland iyo Soomaaliya marka arintaasina waa arrin kale oo muhiim ah in maanta si fiican ugu soo dhex muuqanayna waa wax iyo kama dhibcaana oo meelo fara badan ka muuqda hadday noqoto baraha bulshada hadday noqoto websiteska institutionskan and everywhere gabadhii madaxda Soomaaliland shirkaha ka qayb gashay idinku matalaya magaca Soomaaliland korna u qaadaya mas-uuliyiinta Soomaaliland shirkiina wax waran ka haysa ha mas-uuliyiinta mas-uuliyiin badan oo ay ka mid tahay wasaaradda dhalinyarada iyo yaraha jamhuuriyadda Soomaaliland wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda dastuurka iyo xeerarka qolayaasha wasaaradda waxbarashada dhammaantoodba institutionskaas oo wax badan naga xidhnaayeen haddii noqoto shirkan iyo ulaha la xeeraba waa na wadaagnay waana la socday dad fara badan oo runtii high profile ah ayaan madasha ku kulannay oo aan ka wada sheekaysanay isla markaasina u warannay dhalinyarada reer Soomaaliya guud ahaantoodba waxaan u dirayaa waxa weeyaan in runtii qof walbaaba wixii xaggiisa kaga aadan oo wanaagsan inuu xaggiisa ka hinjiyo runtii oo aynaan dhayarsan in dagaalada yaryar ee aynu wadno marka dardaaranka ka tagay waxa weeyaan qof walbaaba xaggiisa ka hinjiyo xaggiisa ka wado waxaan aaminsanahayna in riyo kasta iyo himilo kasta oo dalkeenna dadkeenna leeyihiin ay gaari doonaan.